صدح على مو أن لغو أركين ولي دوباب كردقان كاها أيا كسو إف بحاي غراد جامع غراد علي وكسو غان مغالاد الله سعان ودي حارون تقوبل كسول دعدوين كان أيا نقضي كوا أنفرير إيا اللياب كو نقضي سومالي دا جيس كا أفريكا كو نغان قو دي هنبا وحانا او هرسيد إيا قروادين نقضي قلالا سها لغا ألوصي قوبل كسول واي كو نفوايين كمان يال قف وان وحبا قلبسان baahinteenna waxay ku daaqadaynaa saddex qodob oo ugu weeh oo aan wali lagu arag duub dhaqan haseeyeeshe kasoo ifbaxay garaad jaamac garaad Cali iyo soo yaal shakhsiyadeedkiisa oo ay warbaahinta xuquuqda Albaaris ku soo sameysay waxana ay ku soo koobaynaa falqaynteenna garaad jaamac garaad Cali oo waqtigan haadirka ah ku sugan magaalada Laascaano oo aan rag hoggaaminaya qalalaasaha iyo xasiloonida khasaaraha badan ka soo gaaray dadka deegaankaasi ayaa warbixinteena foolka ku haysa وحنا إنو غير دون دا جامع غراد علي انتاي وربحين تيناني سعوتو ما دامي او إساقو لوميي مصابكي غراد نمده وحا او كودا شاي مغالدا ساح دير او هستي ما داه غوبل كسول إساقو حالكاس جامع كبلا باي هايان كنولوشي ساشن إيا لحدان سنو أيو نتشرا غراد علي او سومالي لان مصاب إيا ميقام كلها هايان آبيه سحا وحنا او غراد علي سامين يا سامي وين كلها ودا تشيغي حرية دا سومالي لان يا كوبيريتان كي سوماليا وحنا او ها غراد ساقا يا سندلد او كسو تشيدو باسي وين لوغا قدير يا جيغا سومالي لان هسي يا شاي تامع وحبرا شدل كدبدي ساها ايا لو دير ايو وين مدعا كو مغنا غراد عبد غاني او ودادي يا منصب كي اي سندلد اسي مري كرتي كو الالي يا ايانا كدحرا يا بيهيس غراد نمده heshiiskii dib loo soo noqoshada xurriyadda Soomaaliland ayuuna wax ka saxay. Hase yeeshee sanadkii 2006 ayaa jaamac oo dalka dibadiisa ku maqan waxa uu ugu yeeray inuu ku wareejiyo sandaladii garaadnimada. 22kii May 2006na waxaa lagu caleemay saaray tuulada Saaxdheer oo hoos timaada gobolka Sool. Garaad jaamac oo ah nin mayl adag ayaa waxa uu dib ugu noqday waddanka Mareykanka oo uu waxbarashadiisa ku soo qaadanayay. Mareykanka oo si weyn uga shakiyay ayaa waxa uu ku daray liiska culimada mayalka adag ee ay aadka isaga ilaaliyaan. Jaamac Garaad Ismaaciil oo albaabadii safarka ay ka soo xirmeen ayaa waxa uu ku soo noqday magaalada Saaxdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyay fadhigiisa uu ahaa. Waxana uu halkaasii ka abaabulayay qalalaase iyo xasilooni ka dhan ah Soomaaliland laga soo bilaabo sanadkii 2007. waxaa jaamac si weyn loogu eedeynayaa inuu si siyaasadeysan uga dambeeyay dadkii magaalada Laascaano lagu gaarsan jiray maadaama uu jeedkiisu ahaa sida hadeer dhacday shacabka iyo dawladdu inay isku dhacaan waxana uu jaamac noqonayaa ninkii ugu horeeyay ee aabihiis wanaagii uu sameen jiray ka bayray sheegayna inuu isagu ka fiican yahay waana calaamada koobaad ee aan duubabka dhaqanka ah ee Soomaaliyeed lagu arki jirin hase yeeshee kasoo ifbaxday shakhsigan lambar laba wili lama arag geyiga Soomaaliyeed inta sheeko lagu hayo iyo inta shaahid lagu arkayba duub dhaqan oo dadkiisa dabka ku guraaya isagoo kula talinaya inay nabadgelyo darro iyo qalalaasi horseed u noqdaan deegaankooda ka dhacay duubabka dhaqanka ee Soomaalida ayaa weligoodba wax lagu yiqiinay inay nabada madhadhaamiyaan si kastoo xaaladu ay u xumaato waana calaamad kale oo ugub ku ah madax dhaqameedka Soomaalida oo lagu arkay jaamac garaad Cali adduunka oo dhan ayaa waqtigan xaadirka ah shakhsigan waxa uu aqoonsaday inuu hormood u yahay xasilooni darrada ka aloosan gobolka Sool waana qodob kale oo lama arag ku ah geyiga Soomaalida ah in loo aqoonsado duub dhaqan inuu nabadgelyo darrada isagu horseed u yahay waana saddexda calaamadood ee jaamac garaad Cali waqtigan xaadirka ah uu ku marti gelinayo bariga Soomaaliland iyadoo dadka deegaankiisa waqtigan xaadirka ah uu tusay xiisad kale oo aanay arkaynin wacdooyinka aynu warbixinteena ku soo qaadanay maanta waxa se taariikhdu ay dib ka xusi doontaa duub dhaqan oo nabadda daryeeli waayay isaga oo dadkiisii u horseeday qalalaase iyo sidoo kale nabadgelyo darro warbixineena soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa faraqayn kale oo ku aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed